السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي وائل السلامي مركلي موقال كلو عصب سبح نما وناكسن أصحابي سودو وادا ساقا وحان نوضا هدو إلهي إدمو فإذا ير وقبرو لالي نفسه وداكسي إذن أنفعي السنة بإذن الله هدو إلهي إدمو إيه هذا قول يوحي صوب عدي قبر معالين آد عبار يوشي كيسي يقولنا تري وحان آد أقولي بناي صلاة إيه وقت جيدا إن مركان صلاة عن قلو مع صلاة الدوكيس اللي هو يحتري een waxaan igu soo dagaayay tir ooyin waa iska ooynaya ay tir ooyintaas ma ahayn mid qushuuc ah oo ma aragtay aan salaad ku qushuucayo laakiin waxa tan garan waayay tir mar aanan salaad gala waxa igu soo dhacaaya waxa la wixii uqdad dadas ku heeynay ama dad dhibaato dhex martay waxa soo dhan asan waxaan bilaabaya inaan iraahdo waxa smixay igu dhaceen waxa smixay sida ugu dhaceen waa salaadii dhexdeeda oo yin ayaan iska gelayaa tir salaad inaan dukanay in kala waba kala ka saayay tir inta kale oo salaad aan dukaneynin caadi baan iska ahay waa iska fiicanahay tir laakiin salaad markaan galo ayay oo yin dig isoo dhaheysa sheedaanka haduu waswaaskiisa ka bato dhinac urban uu ka soo gala mar walba dhibaato noocaas ayay leedahay markuu salaad ka soo galana aad ayuu xanuun badan daran ahaantii wixii tir markaas adiga waan la tiri waxaan ku yiri subhanallah salaadii inta dhex galaan wax kale ka ooynaya waa la arkaa oo salaadii dukanay ragac ama laba ama saddex maraya ina maskaxdaada baxdo oo sheedaan kalkas uu ku wado meel kale aad aado wax kale ay kugu soo dhacaan laakiin ina uqdad iyo xanuun aad u hees ay kugu soo dhacaan way dhib badan tahay ilaahay tala saaro adkaartan akhriso sheedaan kale iska naar weysadana dhowr waxyaabo noocaas ah kuwada hadalnay shalay soo wacday wixii ugu tiri waayi sida oo ahayba ooyinti wixii wixii tii u waday hadda wixii tii ooyinti waa ka fiicanahay alxamdulillaah laakiin wixii isaacideeyay ayaan wixii tii rabaa inaan ugu faa'iideeyo walaalahayga oo ma aragto markaas wixii tiri ooyintaas aan arkayso oo salaada ku dhex ooynaayo waxa ii wehliyay bay tiri inaan waxba qabsa karin waxba aan dhaqa karin hool aan cidna u qabanin qol ayaan ku xiranahay laba cunugaa heystaa reerkayga ayaan wixii tiri ma aragto hooyaday baan la joogaa oo qurbahaana jooga maadaama aan xanuunsan oo iska soo guur hooyaday baan la joogaa ay tiri waxba ma qabta ay tiri ilmahan iskuul geeyaa waa kasoo laabtaa qol ayaan galaa sagaashanka daaqada ayaan saa u fiirinayaa iyo geedo geedahaas iyo magaaladaas aan fiirsanaa wax kale ma qabtay tiri hadba waxaan isleeyahay ma aragti raanay maxaa dhibkaan iyo rafaadkaan oo dhan kugu wata maxaa sidaan oo dhan u tahay adkaarta aqri digir ilaahay aqri waxbaan aqrinayaa ay tiri haddan isbedel ma jiro maalinka dambe ayaan wixii tir waxaan go-aansaday inaan akhristo qul huwallah kun inaan ka akhriyo ayaan go-aansaday bay tir waa suuratul ikhlaas waan bilaabay bay tir sabax salaada markaan dukaday acbaar kadib aan bilaabay duhradii markaan maraayo 800 anigoo wixii tir maraaya oo kunkii aan gaarin ayaa mar qura waxaa igu soo dhacday inaan istaago oo aan hool gurigaan aan dhex fadhiyo siduu u yaalo iyo bal hool aan ka qabto guriga awl xoo ma qabsan karinay tiri inaan baxo ee aan waxyaabaha dhulka lagu dhaqo iyo musqulaha iyo dhulkii lagu dhaqo aan soo gato waan baxay bay tiri wixii baan soo gatay gurigii baan iska dhaqay waan qabaystay awl wixii xataa qabayska ma awoodayninay tiri mararka qaar markaan daahirsanayo kale maahane qabayste iyo isnadiifi iyo maba jirinay tiri ilmahaasaan iskuulka geeyaa haddana waa kasoo qaadaa daaqadas iyo qolkaas iyagoo aanay tiri waxba ma qabsan karo waxba ma qabsan karo maalinkaas aan 800 marsiinayay ee aan ilaahay uu igu soo rid inaan kaco oo waxyaabi guriga aan ku dhaqay aan soo gato fudeydaan dareemay bay tiri kadibna waa aan waday oo waan akhriyaa kun ayaan ka dhiga markiina kadibna kun ayaan akhriyaa wuu isaacideeyay oo markaas kadib ayaan waxaan bilaabay bay tiri meel gooniya ma deganayna inaan dowladda tago inaan guri ablay garaysto inaan waxyaabo kala qabsado inaan inta wax qabso wax qabo inaan isdhaho ayaan bilaabay culayskii qaar ka mida wixii tir waa jiraa oo mid ma aragtay waan dareemayaa waxyaabihii ahay wax ka mid inay jiraan laakiin waxaan fudayd aada ku dareemay oo faa'iido ku dareemay ikhlaaska suur aan akhrinayo suuratu qulwale kun mar maasha allah suurat ikhlaas waa suurad yar waa suurad macno weyn xambaarsan waa suurad ka sheekeynaysa sifaatka allah subxaanahu watacaala uu leeyahay qiso yaroo hadda kahor dhacday waxay ahayd xilliga rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu joogay ayaa meel magaalo ah oo xoogaa magaalada nebiga cabaar yar ka yara durugsan sida tuulooyinka magaalada madiina hoostaga oo kale ah ayaa nin ayaa tujin jiray salaada
salaad markuu tujinayo suuratu al-ikhlas ayuu ku tujiyaa salaadu markuu salaad tujinayo way ka soo dacwooda saxaabadu waxay dhaheen ninkan suuratu al-ikhlas kaliya ugu tujiyaa quraanka lama yaqaan miya muxuu ugu tujiyaa nabiga uga dacwoodeen asaga muu sheegteena la dhaa maya dhisoo wal soo weydii waxa la dhahay maxaa ugu tujisaa suuratu al-ikhlas kaliya maxaa ugu tujisaa salaada wuxuu la suuratu al-ikhlas waan jeclahay jacaylka aan jeclahay daraadeeda ayaan maaragtay aan maarkino aan ugu tujiyaha u dhahay nebiga markuu wuxuu dhahay jacaylka aad suuratu ikhlaas jeceshahay daraadeeda ilaahay baa ku jeclaanay adigana maasha allah marka inasa sidaan jecel haddaana qaldin marka walaalahayga maasha allah gabadhaas waxay tiri ha laga faa'iidaysto oo ha la akhristo culays iyo caajis iyo dhib haddaad dareemayso suurad dheer maahan meel oo suurad aad akhrin karin oo ku dhibaysa ma ahan akhriso waxaan ku dareemay bitir fudayd iyo firfircooni iyona wax qabsadaan ku dareemay bitir marka maasha allah ha laga faa'iidaysto oo ha la akhristo qofka markuu mar walba uu asagu wax un intuu tajriibo ku dareemo yacni tajriibeyo uu caafimaad ku dareemo ama uu ka helo maaragtay fircooni ka helo ama nafs uu ku dareemo inuu iska dayaca maahan waa inuu akhriyo uu ku dadaalo oo xilli walba uu maarata hubka dhigtaa ma fahanteen ha lagu dadaalo marka gabar ayaa waxay tiri waxaan rabaa inaan maalin kasta maaragtay aan ka samaysto adkaarta akhriskeeda jadwal sida ugu fududaan kartaa wax walbaad aad isku cusleydo way kugu cuslaanayaan laakiin haddaad siday u fudud yihiin u qaadato way kugu fududaanayaan adkaarta sabax ee walmasaa ay ka bilaabataa subax adkaarta sabax haddaad akhrisato haddaad qof fiican oo salaatuleel dukada tahay maasha allah kasii fiican haddaad salaatuleel aada dukanin laakiin salaada subax markaad dukato oo adkaar sabax aad akhrisato halkaas kaaga bilaabanaysaa adkaar sabax aad akhrisatay kabacdiina waxaad akhrisan kartaa xowqalada saliga nebiga maarkino subxaana allah walxamdulilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ayaad akhrisan kartaa maadna awoodi kartaa intaarta adiga gooso kumanaan gooso boqolaal gooso waxaarad akhriso waa ka faa'iidi haddii aad mar walba ku dadaasho ood mar walba ku celido ood maaragtay mar walba aada joogtayso marka ma ahan inuu qofka isdhibo ou is yiraahdo maarkino xageen ka bilaabaa waa ku wareeray tanaa igu badat tanaa igu badato tanaa see u aq inaad istiraahdo maahan in yar inaad qabsatid waaye saliga nebigoo kale xoqaladoo kale astaqfirullah waatuubu ilayh oo kale laa ilaha ila anta subxaanaka inni kunta min adaalimiin waxyaabahaas yarka antaa qabsato in yar adiga saliga nebiga xoqalada hataa haddaa keliya qabsato waa kugu filan yihiin inaad ku wareerto maahan ama aad ku daasho aad ku rafaado marka maasha allah mar walbana waxaa idin dhahaa qofku markuu akhrinaayo adkaar ama dikri uu leeyahay murugtiisa iyo hamigiisa wuu yaraanayaa waana la qaadayaa mararka qaarna way dhacdaa asagoo qofka cibaadaysanaya oo sida wiilka maaladaadiisa gudbinayo kale cibaadadii ku jiro salaatuleelkii dukanayo adkaartii akhrinayo qur-aankii maasha allah akhrina inuu qofka uu la kulmo imtixaan ama caqabadeed inuu la kulmo way dhacdaa laakiin inta badan sida qaalibka a qofka hadduu dadaalo uu adkaar akhriyo uu qur-aan akhriyo uu wax akhris leeyahay dhibaato iyo murug maarata lama noolaado gabar baa maan waxay igu tiri mushkilad baa isoo martay aada ii xanuunjisay oo maskaxiyan xataa dhibaato ii gaari tagtay keliya waxaan akhristay bay tiri astaqfirullah waatuubu ilay macnaheedan garanaysaa ilaahayow waan kuu noqday ilaahayow waan kuu noqday ilaahay waan kuu noqday waaye markaad marka adiga dembiyaa kaa buuxa ibnaadan dembaabayo oo maaragta dembi ka dhacayo oo sagaashanka waxaa tahay afkiisa iyo adinkiisa dembi ka dhacayaa tahay marka maadan ku celiska ilaah waa kuu noqod ilaah waa kuu noqod ilaahcafimka maadan tiraahdo ilaah waa ku cafinayaa laba bil saddex bil gudahood waxay tiri mushkiladayga dhan dhahay baa i xaliyey wax walba oo aan tabayay oo iga maqnaana waan ku helay bay tiri saa u laasintay askaartaa yartaa maasha allah marka qofku hadduu wax isku adkeeyo ee uu istira hagee ka bilaabaa tee fiican tee akhriya askaaraha dhan way wada fiican yihin maasha allah laakiin mid adiga qabso middaas ka mira keen haddaad mid qabsato oo aad ka mira keento ood laasimto maasha allah faa'iido fara badan aad ku heli deganaan iyo farxad fara badanna waad ku helaysaa marka waxaan ku leeyahay xilli walba ku dadaal astaqfirullah wa atuub ilayh qofna ma dhibto ya inkastoo dadka si qalad ay u dhahaan ee astaqfirullah astaqfirullah ay dhahaan looma baahna astaqfirullah
استغفر الله واتوب اليه وحا اركي قف دهايا سبحان الله يقول العرب شعليها سبحان الله سبحان الله ما لو باهنا سبحان الله سبحان الله يا الربا لا اله الا الله محمد رسول الله حلو ذات لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله وكلمه وحال ده ذكر لا اقريه او وين ويا ده لا اله الا الله ميه كدبيسا وا ميه لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله ما ادري كو علي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله مركز حل حبتنا جيد باكر الله يكبر يا ربي ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله كو علي وكنوس الكنوس الجنه وكيدت كجنده كيد كمده هو قلد ايدانا مركه فائدتها ما شاء الله حلقو دقمو هنا لقات بإذن الله وحد لي ميل بوجوكتان سبحنا ما وناكسن لايك تشير تكومنت جوا حقينا فكرة ده قرطة بدنا وحقينا لسه وده إن شاء الله دو إلهي قدره مركو هذا لي ميل بوجوكتان مقال عصب واي سبحنا ما وناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.